jimco wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka caalamiga ns t v caruuntiisa dalka maraykanka qodobada warkaiyaga waxaa ugu doorroon webiga shabeelle uu ku fatahay deegaanna ka tirsan shabeellaha hoose al-shabaab oo weerar ku qaaday degmada buloberde ee gobolka hiiraan raashiya oo beegsanaya cilmi baarista lagu raadinayo tallaalka cudurka covid n9tin iyo masar oo jawaab deg deg ah ka dalbatay etoobiya kadib tallaabadii biyo xireenka nail qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba mar kale isku soo noqod wacan maalinimadu waa jimco taariikhdu milaadiga ku beegan tahay toddoba iyo tobanka ah bisha toddobaad sannadka labaatan labaatan kuna soo dhowaad ah qodobadii warka oo fidsan aynu ku bilaawnay webiga shabeelle oo ku fatahay deegaana ka tirsan shabeellaha hoose saacadihii lasoo dhaafay ayaa webiga shabeelle waxa uu fatahaad ka geystay xaafada ka tirsan degmada afgooya ee gobolka shabeellaha hoose iyo deegaana hoostago waxa uuna sababay khasaare kala duwan webiga ayaa waxa uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada afgooye iyo tuulooyin ku dhowdhow waxaana sawiro laga soo qaaday degmada afgoye la arkayay xaafado ka mid a degmadaasi oo ay biyo dhex yaalaan sida xaafadda aytero oo ku dhow buundada degmada afgooye xaafadda siigaale iyo xaafado kale oo dhowra tuulooyinka ku dhowdhow degmada afgooye ee uu webiga ku fatahay ayaa waxaa ka mid a jambaluul basro bakdad sagaalaad gaalwuri sabiib iyo caanoole waxaana sidoo kale xirmay oo meel loo mara lalaayahay masjidka weyn ee isbahaysiga ee degmada afgooye iyo cisbitaalka degmadaasi fatahaadda webiga shabeelle uu ka sameeye degmada afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxa uu sababay in ay baaba'aan dalagyo dhowr ah oo u tabcanaa bereleyda sidoo kalena in ay isaga barakacaan qaar ka mid a dadka ku nool degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose maamulka gobolka shabeellaha hoose ayaa sheegay in dadka ku nool degmada afgooye ee uu saameeyey fatahaadda webiga shabeelle ay gurmad deg deg ah gaarsiin doonaan sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabo loogga hortagayo fatahaado hor leh uu sameeyo webiga shabeelle dhinaca kale al-shabaab oo weerar ku qaaday degmada buloberde ee gobolka hiiraan wararkii naga soo gaaraya magaalada buloberde ee gobolka hiiraan ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowlada soomaaliya iyo dagaalyahanada al-shabaab dagaalkan ayaa yimi kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhiga ciidamada milatariga soomaaliya ay ku leeyihiin degmada buleberde iyaga oo uu halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimaso iyo dhaawac saraakiil katirsan milatariga soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha al-shabaab dhanka kale ma jiraan wax warah oo kasoo yeeray dhankooda dagaalyahanada al-shabaab degmada buloberde ee gobolka hiiraan ayaa inta badani waxaa ka dhaca dagaal ay al-shabaab ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada xooga ku leeyihiin deegaankaasi dhinaca kale raashiya oo beegsanaya cilmi baaris lagu raadinayo tallaalka cudurka covid nneteen kooxo dhac ka geysta ah internet-ka uo kasoo jeeda dalka ruushka ayaa bartilmaamaysanaya hay-adaha isku dayaya in ay soo saaraan tallaalka loogaga hortagayo cudurka dilaaga ee coronavirus sida ay sheegtay xarunta qaranka ee qaabilsan arrimaha amniga internet-ka u k xarunta qaranka ee qaabilsan arrimaha amniga internet-ka ee wadanka u k waxa ay sheegtay in kooxdani ay u howlgalaan sida iyaga oo qayb ka ah sirdoonka wadanka rushiya waxa ay sheegtay in kooxdu ay xadayso macluumaadka ku saabsan tallaalka cudurka covid- -19 maraykanka iyo waddanka kanada ayaa sidoo kale digniin culus ka soo saaray kooxdani dhaca ka geysata internetka ugu dambaystii masar oo jawaab deg deg ah ka dalbatay itoobiya kadib tallaabadii biyo xireenka nail masar ayaa weydiisatay dhiggeeda itoobiya inay caddeyn degdeg ah ka bixiso in aya bilowday buuxinta biyo xireenka ay ka samaynayso webiga nayl waxaana sidaa lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waa falcelintii ugu horreysay oo rasmi ah oo ay bixiso khaahira kadib markii wasiirka biyaha itoobiya uu goor hore oo arbacadii ah sheegay in adis ababa ay bilowday buuxinta maalin kadib markii ay burbureen wada hadaladii kala dhexeeyey masar iyo sudan oo labaduba ku tiirsan webiga nayl sidoo kale wasaaradda waraabka sudan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda uu dareemayo in biyaha webiga nayl ay maalinkiiba hoos uga dhacaan sagaashan mitir oo qyubig mitir ah bayaanka sudan ayaa sidoo kale lagu diiday tallaabo kasta oo keli ah oo hal dhinac ah inta ay socdaan wadaxaajoodyadah suudan iyo masar ayaa labaduba ka welwelsan in biyo xiraenkan oo ku kacaya lacag dhan afar bilyan oo dollar uu u horseedi karo hoosudhaca biyaha ee ay dalalkoodu helaan saaxiibada qiimaha iyo khaayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamigeena st v xaruntiisa dalka maraykanka war soo jeediyhuanigu jimuni tan iyo warkaan mid lacayn ah intaan dib kaga kulmayno waxaannu idinkaga tagaynaa jimco wanaagsan